waddanka ingiriiska ayaa safaarad ka furanaya magaalada hargeysa ee caasimada u ah somaliland waxaana la ogaaday tallaabooyin ka taageeraya somaliland inay dhaqso aqoonsi u hesho oo ay ku howlan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo xisbiga cusub ee haatan talada waddankaasi la wareegay marsada birbira ee marinka badda cas ee kulaalaysa ayaa iyaduna noqonaysa mid ka mid a dekedaha afrika ugu horeeya ee hogaamiya dowladda ingiriiska oo arrintaasi ka hadashay ayaa sheegtay jidka berbera koridor inuu wadne u noqonayo ganacsiga afrika isaga oo geeska kusoo kordhinaya horumar baaxadleh somalilandna ay u aayi doon haddaba maxaynu ka ogaan karnaa dhaqdhaqaaqyada uu ingiriisku ku howlan yahay iyo sababta bedeshay siyaasaddiisa warbixinteennana ayaynu ku falqaynaynaa gacansaar siyaasadeed iyo saaxiibtinimo soo jireena ayaa ka dhexaysa somalilan iyo ingiriiska isaga oo ah waddankii gumaystay xorriyaddana ay ka qaadatay 1960-kii intii aanay ku biirin soomaaliyada haatan ku muransan madaxbanaanideed balse intii ay xorriyaddeeda somalilan la soo noqotay waddankaasi ayaa siyaasaddiisu u firfircoonayn dhinaca somalilan inkasta oo uu taageeri jiray sida oo kalena la socday dhaqdhaqaaqyada xorriyadoonka ee ay somalilan ku howlan tahay dhowaan uunbay ahayd markii uu kusoo biiray maalgashiga dekedda berbera iyo waddada isku xidhaysa waddanka etoobiya ilaa iyo dekeddan tani oo noqonaysa mustaqbalka sida ay u diyaarinayaan ingiriiska iyo sidoo kale imaaraadku wadnaha ganacsiga ee afrika iyadoo heshiiska etoobiya iyo somalilan ay dhowaan wadagaleenna uu sii taageerayo qorshahaasi qoryiisu dhiibka ah ee ay suurto geliyeen xukuumadaha xisbiga kulmiye isaga dambeeyey isbeddelka siyaasadda ingiriiska ayaa waxaa la kowsaday xisbiga liberaalka oo dhowaan helay codadkii ugu badnaa sida oo kalena aqlabiyad ku nuquniyay asxaabtii kale ee waddankaasi xisbigan ayaa waxaa hogaaminaya guud ahaanba siyaasiyiin iyo rag waaweyn oo taageera somalilan iyo qadiyadeeda kuwaasi oo sababay inay isbedesho siyaasaddii waddanka ingiriisku uu kula macaamilayay somalilan ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraaya inuu safaarad buuxda ka furan doono magaalada hargeysa ee caasimada somalilan isaga oo si aan gabasho lahaynna ugu ololayn doona inay somalilan mar labaad hesho aqoonsi caalamiya waana waddamada xulufada ah ee daaha dabadiisa ka maamulaya heshiiska somalilan iyo waddanka etoobiya inuu guulaysto soomaaliya ayuu ingiriisku ku cadaadinayaa inay somalilan aqoonsato oo shacabka reer somalilan laga qaado afti ayna doortaan sida ay iyagu doonayaan waxa uu bilaabay inuu maalgashiyo somalilan gudaheeda ka fuliyo marsada berbera ee biyaha badda cas kusii foorar oo meel muhiim ah ku taalla waddamada caalamkuna ay u soo tartamayaan ayaa waxa uu sheegay inay noqonayso tan go'aamisa afrika ganacsigiisa xidhiirka etoobiya iyo somalilan ay sameeyeen ayaa waxa uu ingiriisku ku tilmaamay tallaabo horumar leh oo usoo korodhay waddamada afrika keenina doonta korqaadis dhinaca dakhliga ah iyo ganacsiga ah oo isu furma tallaabooyinkani ayaa dhinac kale ka noqonaya nin ku reeyo nin ku reer beel jabuuti ayay uga dhigan yihiin tallaabooyinkan haatan socda ee diblomaasiyadeed albaabo xili iyo hoosu dhac dhaqaale oo ku imanaya marsooyinkeeda la tartamaya dekedda berbera balse isbeddelka siyaasadda ee waddanka ingiriiska ayaa ah mid somalilan u soo dhoweynaya inay hesho aqoonsi caalamiya xeel dheerayaasha odorosa siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa odorosaya in somalilan ay haysato jaaniskii ugu wanaagsanaa ee ay aqoonsi ku heli lahayd 33 sannadood kadib hase yeeshee waa haddii ay hesho diblomaasiyiin ku xeel dheer ilaalinta saaxiibada soo kordhaya iyo furfurista xadhkaha ay soomaaliya xidho.